ee loo sameeyo madal ay ku garnaqsato. Dhammaantiin waa barteen axmed gacan haydinku recommendation wacnaaday maanta. Inkastoo ayaa kala dhacay, laakiin ta axmed gacan serious baa way ka weynayd kuwii loo dhan, waayo minitiski baan hayaa. Waxaan u baxayaa wadahadalladaasi waxay noqdeen meel beesha caalamka joogto in aynu ku garnafsano oo nimankii aynu iska luranay adduunkiina maqlo oo wixii halkaa laga yimi ay ayaamo yar kadib furi waayeen. Hadallada caydiyid waxa ku jirtaa joojinna wadahadallada oo wax dambeynaan la hadla, laakiin cadaa ku jirtay ereyga waxa weeye waynu gar hadlay. Maanta wixii Jabuuti lagaga wada hadlay 20 bisha kadib bay ka baxay. Halka ay taalo halkaba caydiid leeyahay waan joojinno. Anu waxaan leena waan gar hadlay haddaan ni guddiga arrimaha dibadda mar haddii markhaatigii inoo dhacay innagu aynu beesha caalamka intii meesha joogtay iyo inta kaleba la xidhiidhno, taasi waa soo jeedin. Go'aamadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa hawada, hawada iyo badda iyo dhulka waxaan soo jeedinaynaa si waafaqsan dastuurka qodobadiisa koowaad iyo kuwa labaad, mar dambe inaan la kala gurin badda, hawada iyo dhulka Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya waa inay uga hadashaa si waafaqsan qodobada dastuurka ee sheegaya hawada dhigaha iyo loolka, badda iyo dhulka saddexda oo aynaan kala gurin. Waa soo jeedmahayd. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa inkasta oo guddiyada baarlamaanku wadahadalba marna siciid ku jiray tii hore, mar maalintii dhaweedna Saleebaa la socday in la sii xoojiyo labada guddi ee baarlamaanka Soomaaliland ee arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda inay si midaysan uga wada shaqeeyaan wixii dambe ee wadahadalada. Taasina waa qodob waxaan soo jeedinaynaa kale. Waxaan soo jeedinaynaa in sida ugu dhaqsaha badan ay xukuumadda Soomaalilan u keento qalabkii hawada lagu maamul lahaa. Waad ka warhaysaan muddadii xanuunadu jireen in diyaarado badan oo madaarkeenna fadhiisanaya Muqdisho laga maamulo si aan sharciga waafaqsanayn ay u noqdeen. Waan ku adkaynaynaa xukuumadda sida ugu dhaqsaha badan leh inay u keento qalabkii hawada lagu maamuli lahaa, isla markaana aynu kaga nasan lahayn ilaa meel hadlayso iyo meel aan hadlayn isku mid maahayn. Haddii miisaaniyadda lagu darayo iyo haddii meel kale laga raadinayo, arrintaa waxaan u aragnaa mudanayaal inay very important tahay. Waxaan u gudbayaa dhowaan waxaanu tagnay Berbera. Hadallada waxaa ku jira cid kasta oo reer Nabi Aadan inagu waa inaan la xidhiidhno xidhiidhkeenna innaga iyo carabtu ku yar yihiin. Maalintii dhaweydaan Berbera tagnay, ganacsatadii waxay soo jeediyeen in golaha guurtigu isu taago sidii carabaha xidhiidhkooda loo bilaabi lahaa. Raggii ganacsatada ahaa ee xoolaha dhoofinayay baa soo jeediyay xoolihii laynaga soo celiyey. Taana waa taakiidayn, oo waxaanu leenahay iyagii diyaar bay yihiin sidii aynu amba bixi lahayd inaynu iyagoo caawinayna ganacsatada carabta safaradooda waxa weeye meelaha xoolaha u diraan waa Sacuudiga, Cumaan, Kuweyt, Qatar. Meel aanay carabahan xoola u dirin ma jirto. Asumaadana iyagaa keenay bi annaga keenina bay baan aadan baradhaha ugu weynaa. Waa tala soo jeedintoodiina ahayd iyadana waan raacinay. Waxaan uga gudbaynaa haddii aan xidhiirka arrimaha guduhu aanu wacnayn arrimaha dibaddu ma shaqeeya. Waxaa ka waraysaa wasiirkeennii arrimaha dibadda ee maalin walba meel tegay kiiskii yaraa yagoori ka dhacay inuu 3 bilood u fadhiyo. Mar kasta oo arrimaha guduhu sii xumaadaan, arrimaha dibadda dhaawac baa geeyay, dhaawac baa gaadhay. Hadda yagoori u fadhiyo ninkii maalin la tegay waan ka degay maalin halka. Waan tixgelinaynaa soo jeedintii doodiinni waxa ku jirtay haddii aan arrimaha guduhu aanu wacnayn
arrimaha dabadu ma shaqaynayaan kalo hadalkiini bay ku jirtay halka way qoray annagu waa taakiidin way dhacday dewaka foreign ministerkeenni iyo goori fadhiya awalba meel ka digay markastoo ay arrimaha gudaha sii hagaagaan arrimaha dabaduna way sii waxnaanayaan waxa soo jeedinta iyadu noqonaysaa marka hadda maxay noqonaysaa may horta waxaan intaan halkaa ka bixin waxaan raacinayaa taas aad sheegaysaan meclaascanood iyo sanaad waxay ahayd labada gobolo ee mucaawinooyinka ama hay-adaha waxaan la yidhaahdo beesha caalamka ay nabadgelyo darro ku sheegaan in badanna ay mucaawinooyinka lana siiyo labada gobol aan sidooda u gaadhso diseembar 2019kii waxa ka dhacay laascanood shir weyn oo la sameeyey hay-adaha caalamkooda waxa la tusiyey nabad tahay waxa laga yimid kenya ethiopia jabuuti baarlamaano badan hay-ado badan way yimaadeen